أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دواد ورار كيوغو دنبيي قرح حوغن أو كدعي مغالة مغديشو ورار كالدوانا ياكسو بحايا قصارة هكاد شاي قرح ما انتا كدعي غيبا كمي دعي مغالة مغديشا عاسمة سوماريا قار أهان دقمد دركين لأي ايكا ترسان دقموين كقبل كبنادر خلاح اوجوك تيسا لغا مقلي اي دقموين كدعا قلبات كعاسمة دا ايا وحا او سيقارا يوغد عي افاف كهورا ايسال لي قلبات سيدا اي حقيجيين دلك ديگان كاهي ورر كالدوانا ياكا صوبها ياكا سارا كدا شاي قرحاسي وحانا هاتان سعود قرمت كاللو في دينا يددك وحيا لدا او كسو غاري سيدا او كالحالة دا قوبتا او قرحا كدا عي ايا ادو كعساند وحانا كسوغنا عيدما كاترسان كوا امان كويسكو قدامي هالكاسي سلامر كاسينا باريتان حوغن كسميي قرحانا يا قيب كان نقونا يا فلان لدي كو اهمنيق عاسمة دا او مالمي لسو دافي سيابة كالدو ونوو دعي قده مقالة مقدشو عرمهانو ايدل ايا دعي حلي هاتان لغو جيرو مرحلة كالقور راهي او كدالاتي داها دورشو ينكا ولي كسعود صوماليا سلامر كاسينا آن لسو قبقبين حلي بانا لبار لبان كفيدرال كصوماليا سيكستبها اهاتي سياسيين تا يعيد مدى امان كايا قبي اهان بوحايكو مشغول سيهين دور الشرق يا كالحول الشرق يا سيدي يقف والباو حلبان ونقل لها دوهاني محمد عبدالله فرماجو يتيم كيسا ايا احصل دوبان ايا ان اي مركلة في الصوماليا كسو اللابتان دينا عكال وزير كوحيقين كورفافين تال عدالة او قعان كتاقي لولان ككورسيقا خوب اللحدان يساقال او كوفدي يي او اما وزير كي هوري اي قدها دولد يا حسن شيخ محمود وزير كوحيقين كورفافين تا صوماليا عبد الرحمن يوسف العدالة ايا قعان كتاقي لولان كوو جيرو كورسيقا حلبان اي خوب اللحدان يساقال اساقا او قرتي ان لوغات كادي اونا همبل يي عبد الرحمن او دوا او هادا كورسيقا كوفدي يا مركلنا اشرحان إن كستا أو كرسيغا دور الشديسو أي سن ولد إن هادانا العدالة أي آقر واقصلي إن رجل أو كوهانان كرو أي تهي إبر تاسي أو كنتي إن أو كهارو ترتنكا غعان تميليك إر ريز الوزار الروبل مستر العدالة أي قرال أو صو ديغي فيسبوك يساكو يري وحان هال كاني وقوها بغيين أي آدير كي عبد الرحمن محمد حسين أو دوا أو نقون أي حلمان كي إمتالي لها أفرت صنع يسوس عطا إن شاء الله يو يري وحان أماد علين أي دمان ساحيب بغي مددا كبدا لبدا سنو إغالا شقين أي أولا لهيغا وحان كلا أو أماد علين أي دمان تاغيريا شيدا كلا دوان أو أن لي يحي واد مهد سنتيهين هل جن كو وصعون أي إن شاء الله damaanteen waa guuleysanay gacmaha ayaan isqabsanaynaa horay ayaan u soconaynaa ayuu yiri sidoo kale xilibaan abdirahmaan odowaa ayaa ugu mahadceliyay al-cadaala inuu tartanka ugu haray waxaan u mahadcelinayaa wasiirku xigeenka warfaafinta wiilkayga abdirahmaan yuusuf cumar al-cadaala sida sharafta iyo xushmada leh ee uu igu tanaasulay waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan anoo ballan qaadaya inaan gacmaha isqabsanno si aan ugu adeegno bulshadeena caawa waan wada guuleysanay adeer allah mahad leh ayuu yiri xilibaan cabdiraxmaan odowaa intaasi kadib ayaa al-cadaala wuxuu hoygiisa gaalkacyo ku booqday odowaa halkaasi oo ay isku marxabeeyeen go-aanka al-cadaala ayaa yimid saacado un kadib markii guddiga doorashada galmudug ay soo saareen liiska odayaasha soo xulayay ergooyinka saddexda kursi oo doorashooyinka ka dhacayso magaalada gaalkacyo oo uu ka mid yahay kursiga hob lixdan iyo sagaal liiska odayaasha lasoo saaray ayaa u muuqda inuu dhan u riday loolankii odowaa iyo al-cadaala iyada oo warbaahinta ay fahamsan tahay in odayaasha loo xil saaray ergo xulista ay taageersan yihiin cabdiraxmaan odowaa oo lagu bartay afartii sano lasoo dhaafay waxyaaba aad u badan inuu shacabkiisa u qabtay isla markaasina ceelal tirabeel ahi ayuu u qabtay shacab masaakiin ahi oo aanan biyo haysan sida aan xogta ku helnay madaxweyne qoorqoor ayaa cadaadis xooggan kala kulmay ganacsatada iyo odayaasha beesha kursiga leh oo la sheegay inay si aad ah u doonayaan in dib loo doorto odowaa taasi oo keentay in odayaal taageersan odowaa loo xil saaray soo xulista ergada kadibna al-cadaala si toos ah ayuu isku dhiibay dhinaca kale guddiga siid ee koonfur galbeed ayaa soo saaray jadwalka doorashada toddobadii kursi ee u dambeysay guud ahaan xubnaha golaha shacabka gaar ahaan kuwa deegaan doorashadooda ay tahay baydhabo iyo baraawe guddiga ayaa sheegay in isla maanta la shaacinayo guddiyada soo xulaya ergada toddobada kursi oo kale ah laba boqol iyo afar boqol sagaashan iyo toddoba boqol toddobaatan iyo sagaal boqol toddobaatan iyo labo boqol lixdan iyo afar boqol siddeetan iyo kow eber afartan iyo toddoba qoraal ayaa sidoo kale lagu shaaciyey in diiwaangelinta la bilaabayo afar iyo tobanka bisha kadibna maalinta shan iyo tobanka maarso la qaban doono doorashada xubnaha maalintaasi oo ah maalintii u dambeysay ee la qabtay in xildhibaanada lagu soo gabagabeeyo tani ayaa ka dhigan in koonfur galbeed ay noqotay maamul goboleedkii ugu horreeyey ee dhaqan geliya jadwalkii u dambeeyey ee doorashooyinka oo ahaa in gebi ahaan doorashada xubnaha baarlamaanka lagu soo gabagabeeyo shan iyo tobanka bishani maarso
فضلا دب أضاء وركاني هري إعلان سيد الميديا حق حساس يا روبلي يا أحمد مذوبة أو وهشي يدوهان محمد عبد الله فرماجة يكراس تطالب مقالة قرب هري وحاول تاجن حيث تكدل تي كراس تطالب مقالة قرب هري قبل كجدو هالكاسي أو أيسكو هيان معمول كجبلاني أحمد مذوبة يكحد في الصومالية حق عن هلني أياشي جيسا إن رئيس الوزراء محمد حسين روبلي يمدحوينا جبلان أحمد مذوبة أيسكو راعن إن كراس تطالب قرب هري لو ريجي مقالة كسماجة حرون تمام الكاسي وذا هذا الكروبلي يا أحمد مذوبة أي وحاقو هلنا يمدح وين السعيد عبد الله الدني وحين دمان تودس لقاتين إن هذه قوان كاسي شقين ويدب لوديغ الدورة شدو كراس تتالقر بهاري إلا إنت لدورنا يو قدومي أبار لبانك يمدح وينها صوماليا قوان ذا أي دنعي ذاني كقاتين كراس تتالقر بهاري أي وحال رميسن يهي إن يسود دجيسي تلابة دي او قاضي مامولك قر بهاري إيه هوس تغفل لصوماليا كاسي او دوان دي دي إن هال كاسي او تغوفتقي او مقعابي روبلي سيدو كلاوحا قو آمدان عصوب هرسيدو النقضي كدي مركي كوحد في لصوماليا إيا مامولك أي وطان أي عيدو مكو قبسدين مقال داسي تاسي او ميشا كساري ساقبسو ميدا دورا شدا لغو كلسونان كرو او كدعا دا قر بهاري درها دون باي اهد مركي مدحوينها دولد دا جبلان أحمد مذوبي oo shir gudoomiye kulanka golaha wasiirada ugu muujiyay rajo wanaag lagu soo dhameystiri doono kuraasta ku dhiman maamulkaasi oo qayb ka ah 16 kursi ee taala garbaharay madaxda sare ee Jubaland ayaa hore u sheegay in dowlad goboleed ahaan ay diyaar u yihiin in ay wareejiyaan macluumaadka la xiriira doorashada garbaharay si loogu gudbo caqabadaha hortaagan doorashada 16 kursi si kastaba go'aanka cusub ayaa la ogeyn sida uu u dhaqan gali doono maadaama kooxda farmaajo ay xeelad iyo dhaqaale badan ku bixisay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd kuraasta taala magaalada garbaharay beesha caalamka ayaa laga gadayaa in kuraasta taala garbaharay uu ku dhagan yahay dhawaan maxamed cabdullaahi farmaajo isla markaasina inta badan xilibanada la doortay lagana soconayo waxaa la dooranayaa gudoomiyaha baarlamaanka kadibna madaxweyne ayaa la dooranayaa 16 kursi kadib hal ayaa laga gaarayaa markaasii dhawaan maxamed cabdullaahi farmaajo iyo tiimkiisa jab xoogan ayaa soo gaaraya dhinaca kale mid ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya oo geeriyooday faahfaahina kala duwan ayaa ka soo baxay geerida Allah u naxariistay Maxamuud Muhammad Kuulow oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha shacabka oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya geerida marxuumka ayaa warar hor dhacahi oo ay warbaahinta heshay ayaa sheegaya in uu si nabad ah ku caweeyay magaalada Nairobi ee dalka Kenya sida ay sheegeen saaxiibadiisii ugu dambeeyay dad uu arko xildhibaanka waxaana shalay waabarigii isagoo nabad qaba la geeyay halka uu ka degan yahay magaalada Nairobi geerida marxuumka ayaa waxay naxdin iyo ama kaag la noqotay saaxiibadii uu habeen hore la caweeyay in maydkiisa guriga looga tagay isagoo aan qabin wax xanuun ahi ama uu ka sheeganayo iyadoo darawalkiisii shalay subaxii gurigiisa geeyay uu kula ballamay in shanta galabnimo uu soo laabto siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay geerida marxuumka iyo shaki badan oo laga muujiyay geeridiisa maadaama uu caafimaad ku seexday wax xanuun ahna aysan jirin inkasta oo aanan caddayn in la dilay iyo in kale haddana shakiga arrintani ku aadan ayaa aad u xoogaysanaya saacadii lasoo dhaafay xildhibaan Kuulow ayaa bishii hore ee Febraayo lagu doortay magaalada Kismaayo isagoo ku guuleystay kursiga hoob Ebert 79 waxaana geeridiisa ka tacsiyeyay madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka tacsiyeyay dhinaca kale dhawaan farmaajo iyo dilaaga Qosle Fahad Yasin oo kulan gaar ah ugu wacay lafta gareen hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa sii deeyay 7 kursi ee ugu dambeysay kuraastii golaha shacabka ee lagu dooranayay deegaanada Koonfur Galbeed 7 kursi ee la sii daayay oo 3 ka mid ah laga leeyahay magaalada Baydhabo ayaa la filayaa in la soo gabagabeeyo ka hor inta aanan la gaarin muddada u dambeysa ee loo qabtay gunaanidka doorashada kuraasta golaha shacabka taasoo ku eg 15 ka bishaani 7 kursi ee la soo daayay waxaa ku jira kursigii uu ku fadhiyay Cabdi Casiis lafta gareen inta aanan loo dooran hogaamiyaha Koonfur Galbeed sheekooyin kale ayaa ku hareereysan midka ugu xiisaha badan waa damaca lafta gareen dad badan oo reer Koonfur Galbeed ahay waxay sheegayaan in Cabdi Casiis lafta gareen uu rabo inuu kursigiisa soo qaato isla markaasina uu tartamo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya qaar kale oo isla siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa iyaguna qaba inuu Cabdi Casiis ka soo tageen halkiisa kursigina uu soo siinayo sudugiisa General Mahad taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed kaasoo dadka qaarkiis u yaqaanaan
taliyashub arintan waxaa xiisad u yeelaya in lafta gareen ay kulan degdeg ah ay ugu yeereen dhowaane farmaajo iyo la taliyihiisa awoodda badan ee Fahad Yaasin Xaaji Daahir oo hadda ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya isla markaasina kursigiisa wali lagu dhagan yahay dadka sida weyn ugu warhaya xaaladda siyaasadeed ee lafta gareen waxay sheegayaan in ujeedka loogu wacay ay la xiriirto xilka gudoomiyaha golaha shacabka maadaama uu kabaqaad xoogan u yahay dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkani oo ah ninka uu Farmaajo ugu kalsoonida badan yahay madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa si weyn loo dareensan yahay inuu jeclaan lahaa inuu noqdo gudoomiyaha golaha shacabka laakiin beeshiisa waxay qabtaa inuu koonfur galbeed sii joogo uuna xildhibaanka siiyo taliye mahad dhagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka